kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkeenna habeennimo. Taariikhdu waa 20-ka bisha 6-aad 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimona waxaa ka mid a dowladda Itoobiya waxay soo bandhigtay ciidamo aad u tira badan oo booliisa, isla markaasina labis cusub loo xidhay, ayna sheegtay dowladdu inay loogu talagalay inay sugaan amniga doorashooyinka ka dhacaya dalkaasi Itoobiya 21-ka bishan Juun oo hal maalin oo keliya ay inaga xigto. dhinaca kale, gobolka Tigreega weli waxaa la sheegayaa inay ka soconayaan dagaallo xooggan oo maalintii 2aad soconayay maanta, iyada oo la sheegay dagaaladaasi qaybo ka mid a inay ka soconayaan meel aad ugu dhow magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreey. Sidoo kale, qowmiyadda axmaarada warbaahinteeda iyo baraha bulshada ee ay isticmaalaan waxa ay aad u hadalhayaan sargaal ka tirsan TPLF kaasi oo muuqaal duurka ka soo duubay, isla markaasina sheegay in cidda koowaad ee dunida ay ka dabar jari doonaan ay noqon doonto qowmiyadda axmaarada. dhinaca Soomaaliyana, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu shaaciyey liiska dhammaan 6 guddi ee doorashooyinka dalka Soomaaliya. qodobka ugu dambeeya warkeenna hadduu alla idmo waxa uu noqon doonaa hogaamiyaha ama madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Iiraan oo lagu magacaabo Ibraahim Ra'iisi, isla markaasina ah muxaafid mayal adag oo noqonaya madaxweynaha cusub ee dalkaasi Iiraan. taariikhdiisa iyo warbixin kooban ayaynu eegi doonaa hadduu alla idmo. qodobadaasi iyo kuwo kale ayaadna ku maqli doontaan wararkeenna habeennimo, kuna soo dhowaada iyaga oo faahfaahsanna. aan ku bilowna daawadayaal, sida aad horudhac warkeenna ku maqlayseen, dowladda Itoobiya ayaa magaalada caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa waxa ay ku soo bandhigtay kumanaan ciidamo booliisa, kuwaasi oo dirays cusub loo soo geliyay, isla markaasina u muuqda inay si weyn loo soo habeeyey. waxa ayna sheegtay dowladda Itoobiya inay ciidamadani cusub ee booliiska ah loogu talagalay in ay sugaan amniga doorashooyinka ka dhacaya dalka Itoobiya 21-ka bishan aynu ku jirra ee Juun oo ah maalinta Isniinta ee inagu soo aadana. magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa ay soo bandhigeen labiskooda cusub, iyada oo hal maalin oo keliya ay ka harsan tahay doorashada dalka Itoobiya oo dhacaysa maalinta Isniinta ee nagu soo beegan. ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku adkaysanayaa in ay tahay doorashadani tii ugu wanaagsanayd ee dalkaasi Itoobiya abid ka dhacda, waxa ayna dhacaysaa xilli colaad iyo macaluul ay saameyn ballaaran ku hayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee Tigreey. beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay shaki weyn ka muujisay dhexdhexaadnimada doorashada ka dhacaysa dalka Itoobiya, iyada oo wadamada reer galbeedka oo ugu horreeya wadanka Maraykanku ay qaadaceen, isla markaasina ay sheegeen inaan sinaba lagu aamini karin doorashada ka dhacaysa dalkaasi Itoobiya. si kastaba, ciidamadani tirada badan ee booliiska ah, isla markaasina sida quruxda badan loogu labisay, ayaa lagu wareejiyey gaafyaha ama qaybo badan oo ka mid a magaalada caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. waxa ayna ciidamada booliisku sameynayeen gaardi iyaga oo qaabab kala duwan loo safay, lana sheegay in ay yihiin ciidamo si gaar ah loogu talagalay in ay sugi doonaan amniga doorashooyinka ka dhacaya dalkaasi. dhanka kale, gobolka Tigreega wararka aynu ka helayno waxa ay sheegayaan in dagaallo xooggan maalintii 2aad ay ka soconayeen, iyada oo sida aad warkeennii hore ku maqlayseen dagaaladani ay ka wada hadleen milatariga Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. wararkii u dambeeyey ee aynu helayno ayaa sheegaya in dagaaladu halkoodii ay kasii soconayaan, gobolkuna uu isugu dhacay iyada oo meelo badan oo ka mid a gobolka Tigreega ay dagaallo ka soconayaan. meelaha ay dagaaladu ka soconayaanna waxaa lagu soo warramayaa in ay ku jirto duleedka magaalada Maqale oo caasimad u ah gobolka Tigreey. TPLF ayaa waxa ay sheegtay in ay ka guuleysatay ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea, isla markaasina ugu yaraan 4 magaalo ay ka qabsadeen, sida uu sheegay afhayeenka TPLF Geetaajo Reedha. sidoo kale, afhayeenka ciidamada Tigreega Gabra Saadiq ayaa isaguna waxa uu sheegay in magaalooyinkaasina ay qabsadeen, sidoo kalena ay laayeen askar badan oo ka tirsan milatariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea. dhinaca dowladdana, taliye sare oo ciidamada milatariga Itoobiya u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay jabiyeen ciidamada TPLF, isla markaasina ay ku raad joogaan koox yar oo uu hogaaminayo afhayeenka TPLF Geetaajo Reedha. taliye sare oo ka mid ah milatariga Itoobiya, isla markaasina ah hogaamiyaha qaybta 21-aad ee milatariga dalka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in ay ilaa iyo 4 goobood ka kiciyeen kadib markii dagaallo xooggan ay ku qaadeen, ayna ka dhigeen wax baxsaday, wax ay dileen, iyo sidoo kale wax ay qabteen ciidamadii TPLF ee ku sugnaa 4-taasi goobood
weerarka xoogan ay ku qaadeen. Sidoo kale waxa uu taliyaha ciidamada militariga hoggaaminaya uu soo bandhigay agab uu sheegay inay ay ka qabsadeen, isla markaasina ay ka cadhiyeen TPLF. Agabkani ayaa waxa uu isugu jiray agab militari, raashin, daawooyin iyo waxyaabo kale, isla markaasina kuwa ay haysteen TPLF sida uu taliyuhu sheegay. Si kastaba haatee, dagaalo xoogan waxa ay ka soconayaan gobolka Tigreega, kuwaasi oo soo bilowday 7 bilood ka hor. Dowladdana uma aysan suurtagelin inay meesha ay ka saarto gebi ahaanba TPLF, inkasta oo magaalooyinkii ugu badnaa iyo qaybihii ugu badnaa ee gobolka Tigreega ay militariga Ethiopia iyo kuwa Eritrea oo weliba ay la socdaan ciidamada gaarka ah ee kasoo jeeda qowmiyadda Axmarada ay ku wareegeen. Dhinaca kale, deegaanka Axmarada waxaa aad looga hadal hayaa oo warbaahinta iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka isticmaala baraha bulshada ee kasoo jeeda qowmiyadda Axmarada ay si weyn u warfinayaan caawa ilaa iyo maanta nin sargaal oo ka tirsan TPLF isla markaasina duurka fiidiyo kasoo duubay. Ninkaasi ayaa waxa uu sheegay in TPLF ahaan ay qabsan doonaan waddanka Ethiopia markay qabsadaan cidda ay dhammayn doonaan ee dunida ay ka dabar jari doonaan ay noqon doonto qowmiyadda Axmarada iyo cid kasta oo ku abtirsata. Jeneraal ka tirsan kooxda TPLF oo duurka kasoo hanjabaya ayaa waxa uu leeyahay cidda koowaad ee aynu beegsanayno waa Axmarada, kuwa Abiye Axmed iyo siyaasi Afawarqi la soo heshiiyey ee inay annagana la weeraro oo dadka Tigreega nag laga dhigo. Go'aanka ah iyo qorshaha aa soo maleegay waa Axmarada. Axmarada weeye cidda dagaalkani nagu soo qaaday, dadka kale oo dhan waa ay taageerayaan. Eritrea iyo Abiye Axmedba way taageerayaan, balse cidda nagu soo duushay ee waddankeenna qabsatay waa Axmarada. Waana iyaga kuwa marka aynu qabsanno dalka Ethiopia aynu nag ka dhigi doonno, aynuna baabi'in doonno, sida uu sheegayo isaga oo usoo hanjabaya. Axmarada ayaa baraha bulshada si weyn ugu baahinaysa muuqaalka uu ninkani sidaasi ku odhanayo, isla markaasina ay sheegayaan inay jirto cuqdad gaar ah oo dadka Ethiopiaanka gaar ahaana Tigreegu ay u qabaan dadka kasoo jeeda qowmiyadda Axmarada. Inta haddii aynu ku dhaafno Ethiopia, dhinaca Soomaaliyana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu shaaciyey dhammaan liiska 6 guddi doorasho ee dalka oo ka kala socda 5 maamul goboleed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo in badan la sugayay kadib heshiiskii 7-20 May lagu gaaray magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dekreto uu ku magacaabay guddiyada maamulaya doorashooyinka 2 gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga xallinta khilaafaadka soo saaray mar hore, isaga oona sheegay inay doorashadu ay ku dhacayso wax ka yar 2 bilood gudahood. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay 1 liiska guddiga doorashooyinka heer federaal, 2 liiska guddiga xallinta khilaafaadka, 3 liiska guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, 4 liiska guddiga doorashooyinka xubnaha Somaliland, 5 liiska guddiga doorashooyinka beelaha banaadiriga ah, 6 liiska guddiga xubnaha dowladda federaalka ay ku darsanayso kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka. 5 maamul goboleed ee ka jira dalka ayaa waxa ay soo dhameystireen gebi ahaanba guddiyadii laga sugayay ee ka midka noqonayay guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, waxaana u dambeeyay maamul goboleedka Galmudug, kaasina maalinimadii shalayto ayuu madaxweynaha Galmudug oo in badan la sugayay ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ee qaybta uga noqonaya maamulka uu hoggaaminayo ee Galmudug guddiga doorashooyinka guud ee dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo shaqo aad u culus ay hortaalo ayaa waxa u bilaabatay shaqadaasi iyada oo wax ka yar 4 beri laga doonayo inay hadda uu ku qabto doorashada guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay uu shaqooyinkaasi oo dhan waqtiga loogu talagalay ku qabanayo, isla markaasina uusan habeen iyo maalintoona ku darsan doonin, isaga oo qaaday ilaa iyo hadda inta heshiiskii doorashooyinka ka dambeysay dhowr tallaabo, kuwaasi oo dhammaantood hoos tagaya qodobo ka mid ah heshiiskii lagu gaaray 7-20 May magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, daawadayaal, ugu dambeyntii waddanka Iiraan doorasho ayaa ka dhacday, waxaana loo doortay hoggaamiye cusub kaasi oo ka tirsanaa xisbiga muxaafidka ee ka arrimiya dalka Iiraan, isla markaasina la sheegay in uu yahay nin mayal adag. Waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Raisi, waxaana la sheegay inay aad isugu dhadhow yihiin hoggaamiyaha lagu magacaabo Ayatullah Cali Khameini oo isagu ah ninka ugu awoodda badan markii dhinacyo badan la fiiriyo dalka Iiraan. Shir jaraa'id oo maanta oo Sabti ahayd uu qabtay madaxa guud ee sare ee doorashooyinka dalka Iiraan oo lagu magacaabo Jamal Caarif ayaa waxa uu ku sheegay inay musharaxa madaxtinimo ee dalkaasi oo lagu magacaabo Ibraahim Raisi uu ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday marka la raaco qiimeynta hor u dhaca ah ee doorashadaasi lagu sameeyay. Raisi ayaa waxa uu helay 7,800,000 oo cod kadib markii ay soo baxday natiijooyinka hor u dhaca ah ee doorashadii ka dhacday dalkaasi
taasi iyada oo ay codkooda dhiibteen dad gaarayaa sida uu sheegay 80 milyan oo qof. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen in musharaxa kale ee isagana lagu magacaabo Mosi Reesi uu helay codad gaaraya 3,300,000 oo kun oo cod. Musharaxa qunyar socodka ah ee lagu magacaabo Cabdil Nasir Hameydi ayaa waxa uu helay 2,400,000 oo kun oo cod. Sidoo kalena Qaasim Haashimi ayaa isaguna waxa uu helay 1,000,000 oo cod, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee dalka Iiraan, taasi oo ka dhigan in Ibraahim Raisi uu noqonayo madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan. Isaga oo ka hadlaya natiijada hor u dhaca ee doorashada waddankaasi, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Jaafar Sharife ayaa waxa uu sheegay in qof walba looga baahan yahay in uu la shaqeeyo Ibraahim Raisi wixii hadda ka dambeeya, maadaama oo uu yahay madaxweynaha loo doortay waddankaasi. Waxa uuna tilmaamay Raisi in uu yahay nin caqli badan oo waddankaasi wanaagsan u hoggaamin doona. Haddaba haddii aynu wax ka eegno taariikhdiisa, waa kuma Ibraahim Raisi madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan? Iiraan oo iyadu la wada ogyahay in ay tahay waddan ay si weyn isu hayaan reer galbeedka, isla markaasina samaysanaysa hubka nukleerka, sidoo kale waxa ay Iiraan si aan gabasho lahayn u caawisaa ururo Islaamiyiina oo ay ku jiraan ururada reer Falastiin ee Xamaas iyo Islaamic Jihaad, iyada oo caddaysata in ay caawiso hub iyo wax walbana ay la garaab taagan tahay, taasi oo ka dhigaysa in waddamada reer galbeedka intooda ugu badan oo uu Maraykanku ugu horeeyo iyo Israa'iil oo iyaduna ku sidkan Falastiin oo dhinac ka ah ay ka soo horjeedaan gabi ahaanba sistemka ka jira dalka Iiraan, isla markaasina uu jiro dagaallo kor iyo hoosba ah oo lagu hayo Iiraan. Raisi ayaa waxa uu ku dhashay sanadkii 1960 magaalada lagu magacaabo Mashhad, waa siyaasi diimeed iyo muxaafid mayal adag. Waxa uuna kusoo biiray garsoorka dalkaasi sanadkii 1980, waxa uuna kasoo shaqeeyey xeer ilaalinta guud ilaa iyo sanadkii 1990 iyo afartii. Isla sanadkaasi ayaa waxaa loo magacaabay madaxa hay-adda kormeerka guud. Sanadkii 2004 ayaa sidoo kale waxa uu noqday loona dhibay jagada ku-xigeenka koowaad ee hay-adda cadaaladda, waxa uuna xilkaasi hayay 10 sano oo xidhiidh ah. Hoggaamiyaha sare ee dalkaasi ayaa intaasi kadib waxa uu u magacaabay inuu noqdo madaxa sare ee garsoorka dalkaasi sanadkii 2019. Raisi waxa uu ku biiray golaha khubarada sanadkii 2006, kadibna waxaa loo magacaabay 2017 inuu xubin ka noqdo guddiga dhanka nidaamka kala taliya Cali Khamenei, sidoo kalena xalliya khilaafaadkooda. Sidoo kale waxa uu doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2017 uu ka galay kaalinta labaad, iyada oo uu Ruuxani kaga guuleystay doorashadaasi. Raisi ayaa waxa uu isu muujiyey inuu yahay shaqsiga ugu fiican ee la dagaalami kara musuqmaasuqa, isla markaasina xallin kara dhibaatooyinka dhaqaale ee haysta Iiraan. Si kastaba ha noqotee, in badan oo reer Iiraaniyiin ah iyo weliba kuwa u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen doorkiisa dilkii badnaa ee maxaabiista siyaasadeed sanadkii 1980 loogu geystay dalkaasi Iiraan. Sidoo kalena waxaa kiiskaasi awgeed cunaqabateyn saaray Maraykanka dalka Iiraan xilligaasi. Iiraan weligeed ma aysan aqoonsanin xukunada dilka ah, Master Raisina weligiis kama uusan hadlin eedeymaha ku saabsan doorka uu ku leeyahay, taasi oo ay si weyn u soo hadal qaadaan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Dhinaca awoodda, haddii aynu fiirino madaxweynaha Iiraan, waxa uu noqonayaa shaqsiga labaad ee ugu sarreeya waddanka, kadib hoggaamiyaha ugu sarreeya, kaasi oo leh awoodaha ugu badan iyo go'aan ka gaadhida arrimaha masiiriga ah ee dalka Iiraan. Madaxweynaha ayaa waxa uu saameyn muuqata uu ku leeyahay siyaasadda gudaha iyo sidoo kale mida arrimaha dibadda, laakiin hoggaamiyaha sare Ayatullahi Cali Khamenei ayaa iskale go'aanka ugu dambeeya ee dhammaan arrimaha gobolka iyo weliba dalka Iiraan. Raisi ayaa marka la doortay waxa uu ballan qaaday in uu yareyn doono shaqo la'aanta, una ka shaqeyn doono sidii meesha looga saari lahaa cunaqabateynta Maraykanka uu saaray ee weliba iyo weliba waddamo kale oo badan oo reer galbeedka ah dalkaasi Iiraan. Wariyaha BBC-da ee lagu magacaabo Bershiye Karsa Naji ayaa waxa ay sheegtay in dadka mayalka adag ee reer Iiraan ay raadin doonaan in ay xoojiyaan nidaamka xajirnimada ah ee ku dhisan islaamnimada, taasi oo macnaheedu ay noqon karto xakamayn badan oo
ku saabsan hawlaha bulshada xurriyadaha yaryar ee shaqooyinka haweenka iyo waliba xakamaynta adag ee warbaahinta si kastaba noqotee madaxweynahan cusub ee loo doortay dalka Iran ayaa waxa uu noqonayaa nin mayal adag islaami ah isla markaana ka mid aha xisbiga muxaafidka ah oo waayihii u dambeeyay baa loo barbaarinayay inay u la wareego xukunka dalkaasi warkeen nibaadnimada intaas ayuu naga dhanyay waxaanay noo ballan hadduu Alla idmo wararkeena dambe ee soo aadana